nolosha lacag lagu hagaajiyo say nolosha u hagaajiyaan baa lacag meel walba uga dhaceen wax walba u barteen nolosha lacag laguma hagaajiyo nolosha waxa lagu hagaajiyaa iimaankii camalka saalixa lagu hagaajiyaa nolosha waxa lagu hagaajiyaa xiriirka adiga ilaahay niga dhaxeeya lagu hagaajiyaa khutbatul jum'a markuu nabigeenu ka bilaabay masjid al-jum'a fi madinati al-munawwara alfaadi nabigeenu ku hadlo way qoran tahay waxa kamid ah erayadii nabigu saxaabada uu ku yiri addoonka hagaajiya isaga iyo ilaahay xiriirka ka dhaxeeya ilaahay wuxuu hagaajiyaa isaga iyo addoonka xiriirka ka dhaxeeya imaam Shaafi'i rahimahullah ayaa arkay nin meel fadhiyo aad u murugaysan markaasuu la fadhiisto wuxuu ku yiri murugtan ka muuqata waa maxay masiiba kugu dhacday markaasuu haa nin masiiba ku dhacday baa dhahay oo masiiba dadka kale aan ku dhicin tooda tuka weyn ma kugu dhacday markaasuu haa inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun oo masiibada kugu dhacday maxay tahay buu ku yiri markaasuu yiri dadkii aniga noqono waa kala baxnay dadkii oo cid aan la heshiisahay iyo cid ila heshiisa ma jirto buu hooyaday waa dagaal baa naga dhaxdhacay aabahay waan isdirirnay reerkaygi waan kala tagnay qaraabadii waan kala tagnay jaar waan kala tagnay waa dadkii oo dhinaca iyo aniga oo dhinaca imaam Shaafi'i rahimahullah markiiba uu gartay bifaraasatihi culimadu faraasay lahaayeen nuur al-iimaan iyo nuur al-basiir ay lahaayeen wuxuu arkay markiiba addoonkan isagii ilaahay xiriirka u dhaxeeya inuu go'an yahay ama uu yahay daciif markaasuu ku yiri su'aal ma ku weydiiyay buu ka yiri wuxuu boqol qof raali galintooda iyo mid kaliya raali galintiisa waa yaba buu ka yiri markaasuu yiri mid kaliya boqol qof inaad mid kaliya raali galisa waxa ka fudud oo ka dhow hal qof inaad isaga raali galisa wuxuu yiri waliba midka kaliya hadduu raali isagu ka noqdo oo isaga raali galisid boqolka kale isaga ka raali galin markaasuu waa kee markaasuu waa Allah bukay Allah wuxuu halka numberkayga qaldanaa baad ii sheegtay wuu Allah ka jazaaysiyo bas numberka ma saxaya xiriirka ilaahay inaka noo dhaxeeya haddaan adkaynoon hagaajisano xiriirka iyo makhluuqa xiriirka noo dhaxeeyana ilaahay isaga inoo hagaajinayo gurigaagaad ka baxaysaa waxaa tidhi bismillah tawakkaltu cala allah walaa xawla walaa quwwata illa billah waa ducaa yaroo gaaban weeyaan oo ka soo baxaysa makiinatul camal carabkay ka soo baxaysa albaabka markaad ka baxaysa aqalkaaga ayaa tidhi bismillah baan ku baxayaa tawakkaltu cala allah taladana ilaahay baan u dhiibtay laa xawla walaa quwwata illa billah xeelad aan maaragtaanay macaasidana kaga weecan kara anigu malihi iimana ahaanin daacadda ilaahayna quwad aan ku qabsan karo iima ahaanine macasiyadan ilaahay baa iga weecinaya daacaddan ilaahay baa ii dhigyaraynaya ducada baad akhrisatay ducadaas malag baa odhanaya hudiita waad hanuuntay waa kufiita wixii adduunyada muraad iyo xaajaad kaa yaalayna waa lagu qabto cid kale kuu qabatay waa waqiita balaayo iyo shar iyo masiibo wixii adduunyada ka dhacayayna waa lagaa ilaaliyey watanaxa canhu shaydaanna uu kaa leexdaa meeluu kuu soo maray ma jirta shaqo tag baa laga idhahdaa waa ducada yara gaara bismillah tawakkaltu cala allahi walaa xawla walaa quwwata illa billah ducadaasaa la doonayaa dadka muslimku inay bartaan oo ubadka ay baraan oo dumarka ay baraan imaam an-nawawi rahimahullah kitaab al-adkaar waxa uu ku qoru ku jamciyay min dhalashada qofku uu dhalan ducada lagu akhriyo ilaa ilka la dhigayo ducadii lagu akhrinay buu soo qoray adkaar an-nawawi markii kitaabka sheekhu uu sanifay ee maktabada la dhigayna reer Dimashq way isku sheegeen kitaabka baa soo baxay kitaabul adkaar baa soo baxay waa kitaab ka waramaya maxay min dhalashada qofku markuu dhasho ducada lagu akhrinayo ilmaha yar ilaa qabriga la gelinayo ducada loo akhriyo ayuu kitaabka ku soo qoray sheekhu markii reer Dimashq ay isgaarsiiyeen kitaabka uu sheekhu sanifay kii yiraahdo kitaabka lacagan ku iibsado ku gato ma haysta kii yiraahdo waxa lagu oran jiray bi'daara washtari al-adkaar wardaarta iibiyo kitaabul adkaar iibso daarta iibi nagu daarta maxaanu iibinaa
u socdaa dhulkii la doonaya in laga soo hijroodo ayuu hijroonayaa ciyaalkiisa islaantiin afka ku qaadan afka ula baxsanaya maxaad u wadaa xageed u wadaa wadannadaasaan geenaynaa buu yidhi mid baa yidhi xageed deen ciyaalko wadannadaasaan u dhoofinaynaa buu yidhi oo dalkeennana afrikaan nabadgelyadeeda iskuma hadlayn kara buu yidhi oo halkaabay nabad taalla nabad run ah damaan weligeed inay dhibaata ka dhacayso miyaa waa damaan yaa kama dhacayso afrika buu kule lama garanayo 30 sano soo socota way isbedeli kartaa tacliin ma leh dhakhtar ma leh shaqo ma jirto nolol ma jirto nabadgelyo ma jirto dhulkaasa nabad u taalla dhulka inuu ubadkiisa u qaado daartu u iibinayaa muslimiintu dadku waagay iimaanka iyo camalka saalixa iyo ducooyinka nebiga ay yaqiinsanayeenna waxay odhan jireen daarta iibi kitaabul adkaarna iibso daarta iibi ducadaa yare gaabane yaa guriga markaad ka baxaysa ilaahay kugu ilhaamiyey bismi illah tawakkaltu cala allah walaa xawla walaa quwata illa billah ducadaa ninka yidhahda buu nebigu leeyahay afartaasaa loo bishaaraynaya waad hanuuntay oo dariiqii mustaqiimka ayaad ku dhacday waa kufiita muraad wixii adduunyada aad ka lahaydna waa laguu qabto cid baa kuu dabooshay waa wuqiita shar iyo balaayo iyo masiibo wixii adduunyada jirayna waa lagaa leexiyey shaydaanna meeluu kuu soo maray ma jirta socaba la leeyahay qofkaas ducadaas ducadaana carabkay ka soo baxaysaa makiinatu lcamal من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة أي أيضا ما نقاضي أبو النبي قولي عرب كيسا يا عورديسا إنه معصيه ذنبك إلى وجنوه قبل لنقاضا من تكفل لي ألا يسأل الناس شيئا وأتكفل له بالجنة فقال ثوبان أنا يا رسول الله نبي محمد أصحابه قد حلوا وحويري أي أيضا لنقاضي وإي كفال قاضي إنه بني عادك وحبا ويديسا وأنا يقول جنوه قبل لنقاضا ثوبان بعد عنك أقول بالله قادم إن بني آدم كعبد الوصفك إن بني آدم كي يقبحي وشيك إن بني آدم سنة أن تلسارا أنا أقول بالله قادم بكي شرط بالله قال يا شرط حديث كورا محوها أي أيضا ما نقاض يا عرب كيسي عورديسا إنه معصيه يدن بكي العلم وأنا نكون جنة وبالله قادم لماذا حدد حفظه جنة الله بلان قاضي من تكفل لي أي كفال قاضي النبي يقول أي إنه بني آدم كعنت وصدقا وصدق أورن نقول جنة بلان قاضي ثوبان بعد عنك ثوبان صحابي قاس مركو تأجير سويناتي سوق مقالة المدينة سوق فرس كي سوى تيتو سوقنو جادل كفرس سولك عيو أي سوق كقد عجر الحديثة ربما لقى يا السوق جادل كاسي نين ماشى مرة يعينو كقد رغبتيسة إنه دكتيسة كقد ما أورنجري الصوصي بل إن تودا دعو أيو قعنتي سقوسو قادن جري مركز لقو أورنجري يا ثوبان صاحب رسول الله باته نين داوين باته جادل كعبت هذا كل حي ما نترى إلا أنك نوديب مركز أورنجري نبي محمد بلن الله قلي بلن نبي الله قلي أبو حنيا أورنجري لا تسألن بني آدم حاجة وسل الذي أبوابه لا تحجب فالله يغضب إن تركت سؤاله وبني آدم حين يسأل يغضب بني آدم باهد هذا هؤشيغن باهد هذا وحد شيغتا إله البابدي سبر والبال حري البابدي سوي فريه كا باهد هذا هؤشيغو حتى بريد إلهي آدي سنة إلهي وكو عرونيا بني آدم كهذا بريدنا بريد يكون عيا بني آدم طيب بدن يوم هي بكتاب بدن بولا سكون تصل بني آدم هذا ترى كان كوكونع إلهي هذا كان أورم ويدين بس لو كو عرون قعنت المركة واحد اللي نوصي إن إلهي وصلي كان إلهي برينه صار مالك بن دينار رحمه الله هبين هذا كمدو كم نامي منام بالغوي ركع مساجد كوي الله حافظة ومدينة بصرة إن يرى الشاب جوجا وإلهي كوع عبودية سدح مع المودير
raashin cunto ma cunin qaadoo raashin kariyo u geeba lagu yidhi manam u kacay cuntadii buu soo diyaariyey maskiidkii u yimid wuxuu soo galay inay yaroo shaab oo ducaysanayo shabaabkeena iyo shabaabkaa isku eg cuntadii buu u dhigay buu la cunay markay isbarteen ay wada cunteeyeen buu ku yidhi aqalkaygu waxuu ku yaallaa xaafadda ka dambaysu ku yaallaa waddadaas saa u soo mar sidaa u soo mar mar aliya markaad baahateed cunto u baahatay ii kaalay buu ka yidhi hadalkaa markuu yarkii yaraa maqlayba wejigiisii buu bedelay wuxuu yidhi maad i taqaanay horay may maan ku aqaanay maya xalay adigoo hurda ka amarka kugu siiyey inaad kacdo cunto aad ii soo karisood ii keento kaa baryadiisa intoon daa'iman adiga ku imaada buu ka yidhi idaa sa'alta fas'al illaah kaasaan baryi buu yidhi meel kale lama baryo albaabka makhluuqa waan iska xidhay buu yidhi anigu albaabka